مجرى صوماليا وحدن بيو اي كلاهد لدون تا صومالي لان ننكان قوصو قونينا إساقا قوصو ومدحوينها صومالي لان موسبيحي عبديه او ورايسي او بيحييكا قهد لاي افر قدوب وواوين وحنا كوكا اها هشيسكا دولد ايتوبيا ايو صومالي لان اي دوان وضقالين وحيصات سياسة ديت كدليي قبلك مدحوينها ايا كهد لاي وضحاد اللذا صومالي لان ايو صومالياها ايو اينا يسيسو عنكران وحكاليو مدحوينه كهد لاي اوود اي صوماليا واذي اكسان يسيو حوود صومالي لان ايو ميش اي كاكينتي مدحوينها صومالي لان ايا اقود دنبينتين وحا او كهد لاي مران كدورة شوين كاه اي كتاقنا لبدي سندود اي اقود دنبيسي قداها ودنك وربحينتين نن ايا ينكو فلقين اينا افر قضوب او نحركا ورئيسيقا مدحوين موسى بيه عبدي او كوغطمو مدحوينها صومالي لان موسى بيه عبدي او رئيسي سي اي تي فيغا قارن كا ايا وحا اي نكو سوكوبينا نحركيسا افر قضوب لمبركونا وحا كا اها هشيسكا دولد ايتوبيا يو صومالي لان اي وضاقالين او فاهفاهين ديارا دا مدحوينه كسمي وحنا او هوستا كحريقاي مركا اي ايتوبيا اقون سطو صومالي لان انو هشيسكا نداقن قل نقن دونو لبدا دولدودنا اي هشيسكا سي رسمي او دا سحيح دونا هسي يشين تكاو الرئيسا او هشيسكا سي اهان دونو مدي سافكارا دا اون تاسنا لغو قدو جيرو قرشيهي سي يو سيدا اوكالي سيد اللورد مايستري لحا مدحوين موسى بيه عبدي ايا وحا او ميشا كسارا ان ايتوبيا اي دكت كردسان ايسو صومالي لان قدهيده وحا او يلي مدحوينو وحا استعمالي دونتا دكت دا بربراه او اينو ايتوبيا او دسان نايسي اي او اديكستو وحي او سو ديگي اي وحي اي دوفين اي سنة وحا او اديكسان دونتا دكت دا بربراه او وقتغان حادر کا او ديارسان وحا كيلي او اينو دولد ايتوبيا كاكرين اي ايا احاس لغ ملتري او اي دولد صومالي لان كغب دلان ايسو اقونسي من اجران وررك ملا اوالك ايا مجرى هبابين تااه اي سيدا وين براها بلشادا او دحمر ايا ايو يلي مدحوينه مدحوين موسى بيه عبدي ايا قضب كلاباد اي او كاقهد لاي اها ورئيسيقي ساح وضاهد اللادا صومالي لان ايو صوماليا كواسي او شاقاي وحلقا سوقا ايو ايا سبابا يكوسي سعون كران انان اي تشرين ننكان قوصا هينينا او اساقو قوصي هاي dimasho ayay ka xigaan buu yiri Soomaaliland inay qoysi caalami ah hesho tanina waxa ay ku cadeynaysa inaan wax lagala sii hadla jirin Muqdisho Soomaaliland waqtigan haadirka ayaa qoysi caalami ah helayso iyada oo wadamo tiro badan inaha ay saf ugu jiraan waqtigan haadirka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si cadaah uga rogay Soomaaliland inay joojisay ilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya la lahayd iyo wada hadalladii soo jiitamayay tan iyo 2012kii madaxweynaha ayaa qodobkiisa saddexaad waxa uu ku soo qaatay hawada oo ay maalmihii ugu dambeeyay Soomaaliya lahayd awoodeeda waxana uu sheegay ilduufkaasi inay sameeyeen madaxdiisaga ka horreysay hase yeeshee dawladdiisu aanay wax eeda ku lahayn madaxweynaha ayaa yidhi labada dhinac si rasmi ah ayay u wada saxeexeen inay hawada la soo wareegaan kadibna wada maamulaan hase yeeshee ninkii aqoonsiga haystay ayuunba awood u adeegsaday oo waqtigan haadirka aan maamulaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si adag ugu nuuxnuuxsaday heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland wada galeen kaasi oo uu sheegay dhul qaadayo oo Itoobiya la siiyay inaanu jirin hase yeeshee ay labada wadan ganacsi iyo sidoo kale danahooda siyaasadood isku fushanayaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana waxa uu meesha ka saaray shaki shacabka Soomaaliland la geliyay kaasi oo warar waxba kama jiraana ay dawladda Soomaaliya si weyn u buunbuuninaysay tan iyo koowdii bishii koowaad 2023 iyo 3 oo heshiiskaasi u dhacay Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay doorashooyinka iyo muranka siyaasiga ah ee Soomaaliland ka taagan waxana uu sheegay inay horseed u yihiin xisbiyada mucaaradka ah gaar ahaan xisbiga wadani oo gar iyo gardarroba doonaya inuu guuleysto madaxweyne Biixi ayaa yiri waa kuwii aanu tartanay xisbiyada mucaaradka ah 2017kii aan ka guuleystay maantana tartankooda diyaar baan u ahay buu yiri hadday iga guuleystaan nasi qarannimo leh ayaan ugu wareejin doonaa xilka hase yeeshee inuu abuuro xisbiga wadani muran iyo isqabqabsi siyaasadeed isaga oo TC loo yeelay waxaan u arkaa inay khaldan tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay inay doorasho diyaar u yihiin sanadkan 2024ka sababta uu u celiyay xeerka doorashooyinka mar kale golaha guurtidana ay ahayd gudoomiyaha golaha guurtidu inuu soo codsaday xeerkaasi maadaama aanu dhammaystirnayn waxa uu yiri madaxweynuhu waxa soo dhammaystirayaa golaha guurtida haatanna labada gole ayaa isla eegaya xeerkaasi iyo saxsanaantiisa iyo sida uu dastuurka u waafaqayo hase yeeshee ma jiro werwer doorasho iyo damac aan anigu leeyahay oo ay ka werweraan asxaabta mucaaradka ah